مدحوين كل حقيقة الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي ايا كقب قلي مناسبة بلاران او لو قبتي قلن شبنتا دفع دي كوبية طبنات اي كقلن شبسة جامعة دي معدة اي مقالة دي قبلي وفدقاني او قامين اي مدحوين كل حقيقة اي كقب قلي قلن شبنتا جامعة دي معدة ايا وحكوه اللي وسيرك وسارة وحبرشاد الصومالي لان وسيرك وسارة اسكارسنتي التكنولوجيا دا عبدالول عبد الله يوسف جبريل يوليبا مسؤولين كلا مناسبة داسي ايا waxa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Timcade ardayda ka qalin jabisay jaamacaddani iyo waliba waalidinta dhalay ardaydaasi iyo marti sharaf kale ugu horeen ba waa kan gudoomiyaha jaamacadda Timcade Dr. Ismaan oo Yusuf Magan mar labaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu soo tagay xafladda oo qurux badan leh ardaydu inuu wax barto waxa furay ah inuu helo macallin tayo leh qodobka annagu ka duuleyna waxaan sanadkii dhigay ta qaadanay 400 oo macallin oo aan bilaash ugu tababarnay 400 oo macallin 200 oo Hargeysa ah iyo 200 oo Gabeel ah ujeedadu waxay ahayd in maxay ahayd tayada aqoonta ardayda kor loo soo qaado garalkeena waxa kale oo jirta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiintii kale hadalka iska daba qaatay ayaa yiri ardayda hortooda fadhiga ee maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Timcade University waxa leeyahay Allah idin ku afsaxo hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal number 1 ku waxa weeyaan maanta waad qalin jabinaysaan waxa laga yaabaa inaad calooshina aad wax ku haysaan inaad sameeyaan shaqana inay maskaxdiina idin ku jirto inaad qabataan kala duwan ee ka qalin jabinaya maanta jaamacadda Timcade haday tahay degree labaad ama master ta iyo haday tahay ardada qaadatay degree kun ka dhaaftay ee qalin jabisay ee muujisay in jaamacaddan ay rajo wanaagsan leedahay maadaama waalidintii inala fadhiin lahayd halkayna oo halkayna ugu yaraaday daraadeed iyo macallimiintii ay naga maqan yihiin وأنا هاي فرحتها هاي نقل مقل والدك الله بركاته ولا ليال بركة أوه رئيسة وحن حمليان يا عرديلة يا والدك أوه رئيسة هو يدو هو يدو اسكو مجران ها والدك لك لبح هلاني يدني لكبرية ما أنت وحل لقا قبا هيا هاي شقل آن باطالة إنك نخترك إنو فريستا أقبر oo ka badbaadiyay hooyadii oo kaga badbaadiyay gaariga lagu soo qaadayay dhibaatada ay haysato waxa uu mudan yahay waa in la gartaa waalidku waa qofka koowaad khaasatan hooyada waa dhalinyarada waxbaratay waa inaad waalidkiin hooyiyo aababa aad iyo aad u eegtaan oo idaan mar laba ilaawin waayo halka aad taagantihiin iyagaa idin soo gaarsiiyey tanuurka technologigu kor u kacay waxa weeye ilaa intaad ka dhimanayso inaad waxbarashada wadaan mas'uuliyiin waraa ku jira xildhibaano dhacayo waraa ku jiray qaar imika ku jira waxay ahayd hambalyada ardayda qalin jabinaysa hambalyo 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 baynu leenahay waanan u ducaynaynaa waxay leenahay waxbarashada aa barateen ilaahay ha inooga dhigo mid naftiina qoyskiina iyo dalka iyo adduunkaba facda madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ardayda kala hadlay ayaa yidhi quruxo bale inoor fadhiya hablayo nimaba leh ee ka qalin jabiyay qaybaha kala duwan ee jaamacaddani Timcade University hambalyada ugu diisan maanta waxaa le oon hambalyeynayaa oon isku raacinayaa hambalyada ducada kuniya boqoriyo dabaatanka maanta halka qalin jabiye jaamacaddani ee aa dufcaddii 11-aad hambalyabaan lahay arday dhammaantii gebagabadii qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timcade University ee magaalada Gabeeley oo aanu dareenkooda farxadeed la wadaagnay awalan waxay mahad oo dhan u sugnaatay allah subxaanahu watacaala na waafajiyey maanta inaan xalfadan qiimaha badan leh aanu heerkii aan doonayna aan soo gaadhno aan dadaalka badan iyo juhdiga u soo bixinay muddada maxaad inaanu soo wadnay sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa hooyaday macaan
وقت بدن سو جلسية دلال هذا فر بدن إن المانتة هلكن شوغو سو جارو سدوا كلام مانتة حلف دنا أذكر في عام حنوبة هم بريئين يا أرضي ده سنة كن قليل جميل إيسا لابدك يستحلاتن كا يونيفرسيتي تي معدة جارهم فر كل كي جان كقليل جميل تي أو تي أما علم هذا نماه حلايها إلى علم قد بارتين هيدو كان فعو أنا كنا هنقدر دقو كوي دقمة دودا قبل كوجا يودن كوجا بحكة بدل إن شاء الله علم قد بارتين دوكر واحد مهل علم يا aan jiclaanahay inuu farxad ay la qaato abahay Cabdirashiid Sheekh Diris oo maanta nasiibkiisa amixin xaalada caafimaad darteed bismillaahir rahmaan rahiim marka hore ilaahay baa mahadle maanta noo soo geliyay inay noo dhamaato ama soo gabagabeyno heerka koobaad ee waxbarashada degree ee waxbarashada degreega oo aan maanta ka qalin jabinayay jaamacadda Timcaade gaar ahaan fakalka lowga waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa ilaahay marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga oo inta ay garab taagnaa sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhamaan walaalahay haaskayga sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo intii aan digriigeyga koobaad ku jiray ii garab istaagay waxaan dhamaan hambalyo diraya ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Timcaade waxaan leeyahay ilaahay cilmiga aad barateen haydu ku anfaco hambalyo hambalyo aad leh aniga waa Sikiri Cali Cismaan kana qalin jabiyay ee kaga qalin bedeshay and kulida maxay educational management faculty of education and department of educational management and planning jaamacadda Timcaade kana mid ah difaacadii horeysay master ta ku diyaariya and alxamdulillah wallahi waxaan hambalyo diray dhamaan intii aan qalmidaaga soo ahayn muddi dheereed juudiga alxamdulillah ilaahay mahadle waxaan mar labaad u mahadnaqayaa waalidkay maamo and dul abd xuseen oo in badan duco taageeray iyo dhiirigelin bay soo garab taagnayd waxaan kaloo jeclaan lahaa maanta abahay oo maxay muddi aan hawsha soo wada geeriyooday inay barbar taagnaado iyo walaashay maxay digtar sodan oo aan jeclaa inay garab taagnaadaan and waxa kaloo u mahadnaqay dhamaan ehel iyo asxaab inta maxay ahay muuqayga iyo magacayga taqaana maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda Timcaade dhamaantood wad mahadsantiin and waxaan hambalyo diray ardaydii iyo ardayda kale ee ka baxday kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Timcaade wad salaamintiin ilkaase suxufilkaase iyo suxufi maxamed juba bali wadillahi rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo kulliyadda macallimada taasoo aad iyo aad aanan farxadayda halkan ku soo koobi karin hooyadayna aad iyo aad baan ugu ducaynayaa inuu ilaahay farxadda ku yimid digriigeygana ay ag joojiyo allahumma salli calaa maxamed halkan waxaan hambalyo uga dirayaa aan la soo koobi karin horta mahadda koobaad waxa iska leh ilaahay iska leh ilaahay ii suurageliyey inaan 4 sannadood jaamacadda dhigto heerkaas soo gaaro waa digriigeyga labaad tii koobaad maaha waa tii labaad alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadda koobaad iska leh mahadda labaad waxa iska leh waalidka igu tabcay ee halkaa isoo gaarsiiyey hooyaday ka kow tahay waxaa kaloon halkan ugu mahadcelinayaa in alla intay walaalahayday la dhalatay garab taagnayd dumarkaygoo kale aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa siday isu garab taagnaayeen waxaan halkan mahad kale ugu celinayaa macalimiintaydii dhammaan macalimiintaydii jaamacadda waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba muuqaal maqalka caalamiga kalsoon tv gobolka cagaaran ee gabiley macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla